kani waa mid kamid ah kuwii loogu jeclaa dunida bale waaba kuwii loogu sii jeclaa naadiga Chelsea Blues wuxuu qayb ka yahay barnaamijkeena halyeyga madow waxaynu ku eegi doonaa saameynta uu adduunka ku yeeshay iyo gaar ahaan qaybtiisa sportiga halkani waa xog sugan barnaamijkuna waa barnaamijkeena halyeyga madow waxaynu daadin doonaa anigoo ah Shaakir Cabdullaahi Caynab Didier Drogba waa halyey Afrikaana kana soo jeeda wadanka Ivory Coast wuxuu Chelsea kula guuleystay koob kasta oo uu doonayay wuxuu ku guuleystay 2 jeer xidiga qaaradda madow ama qaaradda Afrika wuxuu xubin muhiim ah ka ahaa jiilkii dahabiga ahaa ee Chelsea u soo xirigeliyay koobka lagu jecel yahay Yurub ee Champions League Takuma kan Drogba wuxuu kula guuleystay naadiga Blues koobka dalka sida Premier League Carling Cup iyo FA Cup wuxuu hantiyay bilada shakhsiga wuxuu in badan ku naaloonayay oo haystay ajnabiga ugu wanaagsan Premier League kadib markii aanu ku garaacin bilada Sergio Aguero imika haatan laakiin waa ajnabiga ugu wanaagsan ee soo maray naadiga Chelsea aynu wax ka ogaano goolashu dhaliyay iyo kuwa caawiyay iyo saameyntiisa shakhsiyadeed ee uu ku lahaa xulkiisa iyo naadigiisa 341 gool halku naadigu inta badan u soo sabtay uu dhaliyay 157 gool halku xulkiisa uu dhaliyay 65 gool markuu u saftay 105 ciyaarood isoo buuxa waa Didier Drogba ninkii neemkiisa ama naanestiisa waa Tita wuxuu dhashay 11 March 1978 waa 40 jir wuxuu ku dhashay magaalo kamid ah Afrika oo lagu magacaabo Abidjan sidoo kale waa hantiile haysta 110 milyan iyadoo lagu qiyaasay salarigiisa 15 milyan haystana diinta Katoliga sidoo kale wuxuu abuura ka ahaa ama asaasi ka ah hay'ad lagu magacaabo Didier Drogba Foundation oo wax ugu qabto dhalinyarada dalkiisa 2009 wuxuu ku caawiyay 3 milyan oo dollarka Mareykanka ah wuxuu askari xagga hore fadhiya ka ahaa ciidamadii khaarijiyay labadii naadi ee markaa dunida ugu quwada weynaa Barcelona iyo Bayern Munich mar wax laga weydiiyay goolkii ugu saameynta badnaa goolashii ugu soo dhalinayay naadiyada faraha badan leh iyo xulkiisaba hase yeeshee isagu wuxuu si gaar ah u xushay naadiga uu inta badan u saftay ee Chelsea gool uu dhaliyay 2012 oo uu ka dhaliyay naadiga reer Germany ee Bayern Munich kaasoo madax ahaa kuna dhexdhigay kubadii shabaqa Janiskiisii ugu horeeyay ee uu garoon cagaaran ku soo dhigay lugta waxa siiyay naadi Faransiis oo lagu magacaabo Limins wuxuu ciyaaray 1998 ilaa 2002 halka 2002 uu ka degayba Marseille iyo uu ciyaaray ilaa 2003 hal xilli ciyaareed intaa wixii ka dambeeyay wuxuu ciyaaray naadiga maaliyadiisa inta badan ku ciyaaray Blues sanadkiisii ugu wanaagsanaa ama uu ku guuleystay riyooyinkiisa kuwii ugu wacnaa mid kamid ah wuxuu ahaa 2012 oo uu ku guuleystay koobkiisa ugu qaalisan qasnadiisa koobabka oo lagu magacaabo Champions League waxa xilliga dunida haystay naadiga Barcelona iyo Bayern Munich labadaba uu iskaga dusay isagoo waliba gaandhari askari xagga hore fadhiya ka ahaa labadiiba ciidankii khaarijiyay labada naadiba Barcelona iyo Bayern Munich inta waxaynu ugu eeg qaybtii saddexaad ee barnaamijkeena halyeyga madow haddii aad nagu cusub tahay nagu dhiirigeli subscribe iyo like haddii aad hore nagu jirtayna like iyo comment. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.